magaalada Hargeysa waxaa laga dhawaaqay guddi ka shaqeynaysa abaabulka isku xirka iyo qabanqaabada bilowga waddada isku xiraysa magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Waxaan halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka, Kaysa Shukri Chama. Waxaan inaan nuxurka shirka caawa la isugu yeedhay ama baaqani wuxuu daaran yahay inaan u gudbo. Halkaa waxaa ku aragtaan waddada isku xirka Hargeysa Burco. Kolay waddadu intay socoto un burco tegi mayse, Oodweynena way sii maraysaa. Waa Burco Oodweyne Hargeysa. Haddaan kelmad ka idhaahdo taariikhda waddadan, waddadani waxay soo martay wacyo kala duwan oo dowlado kala duwan iyo guddiyo kala duwan oo reerka ah iyo mid isku dhafan oo reer Soomaalilandba wada dhan yihiinba gacanta ku hayay. Qolo waliba waxay qabatay wax muuqda oo ay ku dadaaleen itaalkooda. Maxuu shirkani daaran yahay ee dadkan la isugu yeedhay? Waa halkan jooga. Waddadii waxay u baahatay guddi. Hadday dowladdu samaynaysana la shaqaysa oo facilitate garaysa wixii turxaana iyo wixii laynooga baahdo, haddii culayskii weynaa laynaga dulqaaday, haddii cid kale oo ka sii deebaananka iyo hay-adahaas dhisayaana cid iyaduna focal point ah oo waddada ka warhaysa sida reer Boor ama guddi u leeyihiin hawsha gacanta ugu haysa, marka mar walba waxaa noo soo baxday inaynu u baahannahay guddi. Guddidaasoo iyadoo labadan arrimood ee aada u wanaagsan ee soo kordhabay aan jirin aynu horay isula qaadanay, guddidani taa way naga daboolaysaa. Hadday intuba suurtageli weydana, dee waa xabaaliya ninkeed loo kala tegiyo innaga waddadii leh sidii aynu u samaysan lahayn waa guddidii u howlgeli lahayd ayay noqonaysaa, haddii ay intaa aynu sheegnay midna ka hirgeli waayo. Waxaanaynu rajaynaynaa insha allah waddada Burco Oodweyne Hargeysa inay insha allah inoo dhisanto. Sidoo kale guddidaasi waxaa qayb ka ah shan xubnood oo isugu jira haween iyo dhalinyaro. Horta waxaan idin leeyahay, intaynu weynu waddada inagaaba dhisi karna, anigu waxaan is leeyahay geesinimadayda malaa aan faane, waddada waynu dhisan karna, ha warwarina, lacag yaraynu isku darno, bal shantii sannadood aynu iminka daawanaynay ee xukuumaddiisa ilaa malaa 7 sannadood bay joogtay haddaana qaldanay, iyo iminka 2 sano 9 sannadood war haddaynu 9 sano lacag bixinayno reer Oodweynow iyo weliba dee reer Tugdheer cidda ka fadhidow, anigu waxaan is leeyahay malaa waddadiinni waa laydiin sameeyey, miyaynu dhisan karay? Waxaas oo waddaa oo waddanka ka socda Balugubadle, Salaxri, waddada cad gid tan baa ka horreysa markii la bilaabay, haddana way fadhiistay. Marka waxay la tahay maanta haddii laysu yimi ragga dumarba inaynu ku filannahay inaynu waddada dhaqaajino. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa inay inoo hirgasho waddadani. Waddo kasta waa la samaynayaa, laakiin hadhowta wax weyn maxaa ka dambeeya? Maxaa lagu maintain garanaya? Waxba weeyaan, waxba looma hayo, meel wax looma dhigin. Marka bal in laga fikiro inta loo sameeyo oo wax ogaa laga qaado dadka, marka loo biiriyo oo maintenance-keeda lagu hagaajiyo. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi gacantaag lagu meel mariyay guddida loo xil saaray qabanqaabada barbilowga waddadaasi. Marka waxuma jecel da inay gacanta wada taagna haddaynu leenahay wax ka bedelana. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.